waxay u codeeyeen in xukuumadda ay ku taageeraan wada hadalada khaatumo iyo Soomaaliland gudoonka ugu dambeeyay socday aduuna waxa ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda gobolka soo arrinta balgabar horta guud ahaan xildhibaano badani meesha ma fadhiya xildhibaano 20 ayaaba joogay waana baashe oo intii yarayda cirra maqan yahay iyo shir gudoonku ayuu ka faa'iideysanayay dhowr nin rag soo xushay busaaka hoosta uga sheegay wax golo lagu taageeraa ma waxaa la taageerayaa nin yidhi xukuumad baan ahay Soomaaliland joogta waa arrintii yarayda shirkii ay xagga isugu tageen iyagoo qoysa wax annaga naqseeya iyo wax deegaanka lascaanood iyo dadka deegaanada gobolka sool khuseeya midna maaha xukuumaddu hadday heshiiska la geliso waqtiga uu heshiisku dhammaado yay xukuumaddu markaa caddayn doontaa in heshiis dhacay inuu soo dhicin laakiin hadda golo taageerayna ma jiro cid nin le waxaan ahay dowlad khaatumo la yidhaahdana nin golaha keenay waa dembiili qaran constitutionka dalka ayay ka soo jeedaa waa dadka aan soomaalilaannimadiisu soomaalilaannimadu ka dhaagaxsanayn qalbigiisa iyo xalooshiisa sababtoo ah dalku constitution buu leeyahy nin le madaxweynaan ahay wasiiraan leeyahay xukuumad baan ahay oo dalka gudihiisa ku jira oo dalka gudihiisa fadhiya ha la taageero oo ha la aqoonsado maamulka khaatumo golow aqoonso waa caadifad reernimo oo yar iyo baqdi fara badan ay ka qabaan deegaanka marka anigu waxaan u arkaa arrin aad u khaldan ee uu golaha keenay wuuna naasnaasinayaa dee sharciga ummadda Soomaaliland yaa uga jawaabi doonta xildhibaanadsa ku cod gacantaaga ugu codeeyeen adu maxaad ku diidan tahay xildhibaan waxaan ku diidanahay dastuurka iyo sharciga dalka meel buu kaga dhacay waana in lagu soo eedeeyaa qarandumisnimo nin le madaxweyne baanah iyo xukuumad baanah iyo dowlad gaaraanah oo dalka ku dhex jira ha la taageero ha la aqoonsado kama soo horjeedaan wadahadalladu si loo galaynay bilaaadam laakiin marka aad wadahadallada samaynayso waa inaad ku ekaataa xuduudda dastuuriga ee wadanka inaad dastuurka ka baxdo maa nin Soomaaliland dara oo le Soomaaliland waxaan ahay xukuumad kale constitution kalaan leh xukuumad ku hoos jirtaana dee adeer in golaha la keena waa kheyr sharci wala xildhibaan gudoomiye baashi wuxuu cod geliyey 44 xildhibaan baa fadhiyey buu 24 baa codeeyey waxa leedahay markaa waa sharci darro gudoomiyuhu wuxuu ku kacay sharci darro qaawan 42 xildhibaan laba fadhiyey 22 xildhibaan baa meesha joogay waa taan anigu markii ka baxayey kooran buuxsamayna ma jiro waa wax kheyr dastuuriya in golo la keeno oo loo aqoonsado miyaydin idinku dastuurka dalka la akhriyay ma laba dowladood ma jira waxaa jira opposition nin wax diidan iyo dowladdu iyo kala xaajoonis mudaram malwaana kana hadalkaagan wuxuu dhigan yahay dadkii la lahaa in hargeysa joogan ama Soomaaliland ka midiro Cali Khaliif bay ka soo horjeedeen inuu yimaado diidan ma aadan anuu kama soo horjeedin Cali Khaliif 25 sanood baan joognaa wadanka cidna anagu kama baqno cidna sida loo hadlayo maaha laakiin wixii aanu ku dhimannay 25 sannadood aanu taagnay markaanu waddanka nimid adeer waxaanu ahay 26 jiro maantana da'dayadu 50 bay kor u dhaaftay wixii aanu halkaas soo gaarsiisnay in cid intay noogu timaado nagu kordumiso ma aqbali karo maxaa kale xildhibaan in la xildhibaanada kusoo jeeda bay gobolada bariga ay ku alartitimaadaan arrinta xalqan leena kuma kala arrin dugu waa qoys waa baasha iyo dhakoo oo ugu tagay xilxid cala khariif Soomaalka deegaanka ay joogaan bayna 30 kilometer bayna deenay hadii ay u yimaado cala khariif oo lagu heshiiyo wadahadalada Soomaali guulaha in Soomaali israaci waa marka sida dastuuriga loo maro waxa weeye opposition nin wax diidan oo Soomaaliland ka soo horjeeda in lala hadlo laakiin nin le xukuumad baan oo golo xukuumadeed baan leeyahay oo gole sharci dejineed baan leeyahay oo dalka gudihiisa ku jira in golaha la keeno la yeelo aqoonsada adeer meesha kuma jirto.